reer halkii sabab maalintii ugu horeysay dayuurada arkaan way carareen si sama ogidin ayuunba xoolihii iyo dooxa hargeysa ka cabayuunbay maalintii dambe halkaana sahabloo dhinaceedunba iyagoo waqaa loo qaylinaysa kasoo gashay wixii xoole cabbaya waa dideen wixii shimbir geed saarraa waa yaaceen raggiina way carareen buu yidhi markaasaan ku yidhi oo dadku maxay u carareen adeer markaasuu yidhi culammadaanu ka maqli jirnay marka qiyaamuhu dhacayo sanqad weyn iyo waxbaa la maqlayaayo dadka dhalinyarada qaar baad maqlaysaa ilaahay jiritaankiisi iyo nebi maxamed iyo doodi kaga jirtaba. Hadda kownka inaynu joogno wax kasta oo yaalla waxay tilmaamayaan ilaahay jiritaankiisa. Kownka inaynu ku nool loo dhami gawadhidan dabadda taalla adigoo aan weligaa gaadhay arag, haddaad gaadhi ku soo bixi lahayd maxaad soo odhan lahayd? Yaa adigoo aan weligaa gaadhay arag. Reer hargeysaba maalintii ugu horeysay dayuurada arkaan way carareen si sama ogidin. Oday odayadan reer hargeysa ka mid a ayaa beri ii sheekeeyey, deetana wuxuu ugu yidhi gaalka ingiriis baa wuxuu nagu yidhi, wuxuu lahaa buu yidhi laba bahal oo la tumo, dee ma jirin waxaan laga hadlaya, waxaan wax la isku gaadhsiiya, waxa kan may jirin. Marka waxaa jiri jiray undawan wax la yidhaahdo, bir weyn oo la tumo. Arrimaha waaweyni markay jiraanna bir weyn baa la tumi jiray, arrimaha yaryar markay tahayna bir yar baa la tumi jiray. Toddobaad baa birtii weynaydna loo tumayay buu yidhi, oo la garaacayay oo la lahaa wax cirka duula oo dowladda Ingiriis leedahay ayaa iman doona, yaan la biqin yaan la shakinin, dowladdaale wax dhibi ma jirto. Siduu Ingiriiskii waxa uu sheegayay buu yidhi waxaa loo waday, ayuunba xoolihii iyo dooxa hargeysa ka cabayuunbay maalintii dambe halkaana sahabloo dhinaceedunba iyagoo waqaa loo qaylinaysa kasoo gashay wixii xoole cabbaya waa dideen wixii shimbir geed saarraa waa yaaceen raggiina way carareen buu yidhi. Markaasaan ku yidhi oo dadku maxay u carareen adeer, markaasuu yidhi culammadaanu ka maqli jirnay marka qiyaamuhu dhacayo sanqad weyn iyo waxbaa la maqlayaayo. Yacni ninkana waxaan la garanayn waxaan wuxuu yihi waxaynan garan haddaynu gaadhi inagoaan weligeen arag. Gaadhigan iyo waxaa lagu sheegayaa waa shalay 1905 baa gaadhigu horreeyey dunida la dhaqaajiyey 1905 waa 120 sano oo waxaan gaadhin. Haddii aynu halkaa gaadhi ku arki lahayn mays odhan lahayd uu iska samaysma, rumaysan lahayd. Haddii ninku yidhaahdo ciidunbaa isu tagtagtay uno evolution siday u socotay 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 ayuunbu gaadhigaa soo bax, wax rumaysan lahaa ma leediin? Waayo maxaad ku diidaysaa? Yaa waxaad ku diidaysaa? Miyaa garanaysaan war gaadhigaasi just evolution chemicalist baa isu tagay, ciid baa isu tagtay, dhagax bay qaybi noqotay, qaybi quraarad bay noqotay, qaybi bir bay soo baxday, qaybi caag bay noqotay, qaybi tayr bay noqotay, dan akhiiran gaadhigaasu maa soo baxay? Maxaad u diiday? Waxay idhahdaan caqligan sida Ilaahay u abuuray waxa systemka la yidhaahdo, wax hadduu system yahay, order hadduu leeyahay, nidaam hadduu leeyahay, wuu iska ahaaday ma aqbalo bini aadamka. Wuxuu hadduu bilaa order yahay wuu aqbalaa, wuu iska ahaata. Dad imika halkaa soo marto oo aragto dhagxan isku daadaadsan, dabaysha keentay iyo waa iskaga daateen, waad ka aqbalaysaa, waayo there's no order, nidaam ma leh. Laakiin markay isa fulfuuleen ee daartaa noqdeen waa isla dhagixii uun halkaa toonsanaaba daartaa isu bedelay, wuu iska ahaaday. Haddaan ku idhaahda ma yeelaysaa? Maya, waayo dee waxay ka baxday fawdadii iyo sudfadiiyo waxay u baxday maxay? Systematic order bay noqotay. Ma dunidan dhan ee aynu arkayna ee systematic ee sida tan u socota aan xidigna xidig jiidaynin ee dhulku caynkan u samaysay iyo dhirtu caynkan u samaysay baa iska ahaaday? Adoo waa shaka fudud, adoo waashaa ka fudud. Waayo markaad waalantay dee waxaynu odhaynaa qofkii uu waasho waxba garba, laakiin adigoo maanka qaba inaad tiraahdo tani waa iska ahaatay, adoo waashaa ka fudud. That's more logic,
تاسع عقلك وقوله وحن لا يمركا ضالكو مدوا مد أصليا بلو مي مدنوا مد سقو قرن يديدي إن بدنو ما أنت ساينسي هني وحن شكتا يقو قرن يديدا كفر قوى إرادة ويوح الربا شهوات كيسين وح روبه وح ضانا وح سمين كرا ونمر كدا وحبا ما تشراندي لكن هذا ترى هذا وحبا تشرا والله حساب يا آخرة دمبيس كم بعد دمبيس وحد ضانت ده سمين ميس لاتشك ماها وحبا تشرا يا وح ضانا سمين يا ده اسمه أقبل يا مركزيو بنتاسيو شيعو أيو سيليال يا وسيليال سيدوي يلا على كل حال لا نمرك غير المغضوب عليهم ولا الضالين إلهي ولا كما قال كور هذا تسكت دبقة شكواس هذي كان كبير فكرين نوالا نوسك حير حيرا هذا نسي دي سوي حيرا تكور ننسك بوالا وكان كلية هيدين وشبرد هذمي هذو انتو سروالك الدبضة كن نبادنا الدبضة كن نبتكور هذا ما ها قروح هذو قد فكرتي وانا تقراني سينانو قروحين وايا مال ما هورا ودي رخت شليسا مال ما هورا كل ما انت تقشتها وادسك بحين سنسون سواردتك اكل ايام الدورة لكن مركا هذا رفتور نوري يرروك لو وعلانو حلم بذلني سوى الله يووكو حلاني هادنكو شوف بنا آدمكو مرربو وحبدا سميا يسوغان عقلي قاديك سن سوغان عقلي قاديك سن هداد عقلي قاديك سن كري ويدان ادي حولها تكليدتها إلهي قرآن كم حكوت المامي نار تيا قلا قرآن كوكوهب ونار تقلا بيولي تبارك محاكو جرا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعيد أهل النار كوا عقل الله أما واقف عقلي جي سقول أديك سواي دي دي ينصد في عنو أديك سدو وحلقي يا بينا تلاتان وما قف عقلي جي سقول أكس ها ها سيجاركم ما وحمة مسوح فيها يا دريدا ميارك تنقف بين هذا مولا سيجار بفيعا حضورا ما هنوضو مد اخترا مد جاهلا مد عفمات كبرتي مد كلا سيجاركم هو وح قرمون والضب والعكت هذه يواد خسارين السو ووح عفمات كوحيالي انت ابدت كوي قرانا يا هذا نقار بوفينا يوم سو ميدا نارك وعقلي يمين مركا يعني وحين وضع الصبعين إن يدسكو كل غميان إن بدن بان عقلي قوافق سري وح عقلي قوافق سري دين تنو وافق سري كلمة دا إذا وحي كوكو أبنتي مركا إلهي وحين إنو يسهر تاقنائن وينا هانون يو لكن إنكو إنت إنو قرن إنيبا هدا إنو بال مرون إلانا إلهونا هانوني كور إنت إنو قرن إن إنت إنو غانو بال مرون دادال كاس كفر استطاطنا دو إلهي وحبا قرسن ما يرداليسي كورن ما انتو دار إلهي بريدين دالو كسيو ميت رجيني ساينات هشو وايم حادو رجيني ويدي سو إلهي إن الله على كل شيء قدير ما تهذا وضا قلدان شفا يا سعين ما انت إن وضا قلدان شفنا إلهي ونهانوني هدانا إنو دهنا دي سح ما وحصحي وحويان إلهي وينهانوني وهدي عدين تتهي إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوى وإنك لا تهدي إلى صراط مستقيم رسول يا كتاب لبد وحنونين ينبى إلهين وصادر اهدنا صراط المستقيم أمرخي لأن سورة البغرة باكو حكت سواماها بحي إلهي كبلابية ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين وكان هنونك با إلهي لي هنونك يقد الميسان وكان با إلهين لي سبحانه وتعالى وسيكوب يا وحنك يا رك بدن وبوقت عاد عندك قبنيه وحنك كوب يا وحويان دليراتين وحباب برانيسان وحو وحو برانيسان او غو هوريه ددكو كفكريا ما حد وجعشينا نقطه يا دختر ربينو نقطه برقعت تاج يا ربينو انجينير نقطه انتي انك لما حربتان انا نغطان
dadku muxuu dhakhtarnimada u jecel yihiin? Inta ugu badan waxay ka mid tahay shaqada meel kasta oo dunida la tago shaqo lagu helo. Waa shaqo aan lagu hahul badnaata, laakiin meel kastoo la tago briska waa lagu helaa. Waxaa la mid a shaqada macalinimada, iyana meel kasta bini aadam jaahili wuu joogaa, laakiin iminka waxaad moodaa lacagteedii baa yaraato, dadku malaba ka cararaya qaar badan. Idan waxaana baranaysaan, waxaa u baranaysaan waxay u badan tahay inay farhunguri tahay. Odayadii soomaaliyeedii hore waxay odhan jiray waa farhunguri, yani waa in lagu xoogsado. Jaamacadda haddaad tagto maalinba faculty-ka la yidhaahdo suuqiisa xamiyon bay ardayda u badataa, dee socaga maaha. Haddii imika layna yidhaahdo af ingiriisiga shaqo lagu wada helaya, dhammaantiin af ingiriisa wada baranaysaa soo maaha. Haddii imika shaqo af carabiga soo bixi lahayd, qolada xagga iniga xigtaa inuu nafiso geli lahayd, carabigayna wada baran lahayd. Waxaad arki lahayd bahlada yarre habeenkii la dhigto dhammaantood carabi dhigaya. Idan waxbarashadana wadaan inteeda badan dadku waxay ku rabaan waxay cunaan, waana nolol gaaban. Aakhira maxaad u maleynaysaa marka? Noloshii dheerayd, nolosha adduunku hadday dheeraato 60 sano 70 sano meelahaasaa la noolaadaa, midh midhka loo dheereeyo 80. Laakiin nolol abadiya abaa dambaysa, maxaad ku tala gashay? Ma intaad meel fadhiisata inaad tidhahda ilaahu jannadaygii. Waa nolol u baahan in wax loo barto, sida tanba hungurigeeda wax ugu baranayso, inaad taana wax ugu baratid oo ugu shaqaysatid. Waa nolol u baahan in loo diyaar garoobo. Tan aad joogtana taa barashadeedu waxbay ka tartaa. Haddaad taa u diyaar garowdo, tanna waxaad baranaysaa markaa dariiqa saxe la maro. Tanna aan banmaysid, toona waad ahlu jannaad noqon, tan intaad joogtana aan banmaysid. Marka waxaan ku soo koobaya, maalin kasta intaynu Ilaahay soo hortaagno 17 jeer haddaynu baryayno, waxaynu ka baryaynay inagoo aan bilowno inaan ku dhaqaaqno, Ilaahayna markaasuu inoogu gargaaraya. Sallallahu alaa Muxamedin wa alaa alihi wa saxbihi wasallam, walxamdu lilaahi rabbil caalamiin.